hooyo shimbir ah ayaa ilmaheeda si qasab ah biyo ugu riixaysa. Waxay rabtaa inay barto duulista intaan qaboobuhu imaan. Tani waxay u sahlaysaa inay dhammaantood u guuraan dhanka koonfureed oo diiran. Markii ay yaryar ku diyaar garoobeen, hooyadu waxay bilowday inay tustida duulista u samayso. Si lama filaan ah, shimbiraha yaryar hal mar ayay wada barteen duulista. Hooyadu aad ayay ugu faraxday arrintan. Waxay ogaatay in qaboobaha sanadkan ay si nabad ah ku mari doonaan, iyadoo ay shimbiraha yaryar duulista ku tababaranayaan. Waxaa meel agtooda ah ka soo muuqatay dacwo. Shimbiraha yaryar khatar ma dareemayaan maadaama ay duuli karaan. Laakiin dacwadu waxay barilitaansatay bakeyle yar oo ay shimbiruhu saaxiib la ahaayeen. Markii ay shimbirtii yareed aragtay saaxiibkeed oo khatar ku jira, ayay hoos u soo degtay si ay u difaacdo. Laakiin shimbirtan yar ma aysan awoodin inay dacwada iska celiso. Dacwadii ayaa soo weerartay, waxaana ka daatay baalal badan. Shimbirtii yareed si dib leh ayay ku baxsatay, laakiin garabka ayaa ka dhaawacmay. Waxay ku miyir beeshay cawska dushooda iyadoo dhiigaya. Cimiladii ayaa aad u qabowday. Hooyadiina waxay isu diyaarisay inay carruurta u kaxayso koonfurta. Maadaama mid ka mid ah dhasheedii la leeyahay, waxay bilowday inay raadiso. Meesha ay shimbirtu ku miyir beeshay waxay ahayd mid qarsoon. Hooyadu dhowr goor ayay ag martay, laakiin ma aysan arkin. Ugu dambeyntii waxay aragtay baalal dhulka ku daadsan. Waxay u malaysay in dacwadu dishay dhasheedii, aad ayayna u weyday. Shimbiraha kale ee duurjoogta ah waa ay baxeen. Hooyadii waxaa ku qasab ah inay carruurta kale kaxayso oo ay baxdo. Iyadoo murugaysan ayay dhabadii guuritaanka qaaday. Isla waqtigaas, shimbirtii yareed ayaa miyirka ku soo laabatay. Markii ay aragtay hooyadeed oo cirka maraysa, waxay isku dayday inay duusho, laakiin dhaawaca garabka ma uusan u ogolaan inay kor u kacdo. Shimbirtii yareed mar kale ayay biyaha ku dhex dhacday oo ay miyir beeshay. Waqti yar kadib, qaboobihii ayaa yimid oo baraf ayaa dhulka qariyay. Shimbirtii yareed waxay dareemaysay kalnimo iyo qabow daran. Bakeylihii ay hore u badbaadisay ayaa u yimid oo cunno u keenay. Iyadoo ay wada sheekaysanayaan, dacwadii ayaa mar kale soo muuqatay. Shimbirtii yareed waxay u carartay dhanka biyaha, bakeylihiina dhulka ayuu ku cararay. Dacwadu waxay go'aansatay inay shimbirta yar ee biyaha ku jirta ceyrsato. Barafka biyaha dushooda ah ayaa ahaa mid dhuuban. Shimbirtu waxay dacwada uga baxsatay godad barafka ku dhex yaala. Dacwadii waa ay ku daashay qabashada shimbirta yar. Dacwadu waxay go'aansatay inay sugto inta biyuhu si buuxda u barafoobayaan. Waqtigu markii uu dhaafay, godkii biyaha ee shimbirtu ku jirtay waa uu yaraaday. Markii ay shimbirtu soo baxday, dacwadii ayaa u diyaarsanayd inay qabato, laakiin bakeylihii iyo saaxiibadiis ayaa u soo gurmaday. Bakeylaha yar ayaa baraf ku tuuray wejiga dacwada si uu u mashquuliyo. Bakeylayaal badan ayaa meeshii soo gaaray si ay shimbirta u badbaadiyaan. Shimbirtii yareed oo ordaysa ayay bakeylayaashii kaxeeyeen. Bakeylayaashii waxay isticmaaleen xeelad ay dacwada ku siri karaan. Waxay u horseedeen geed weyn agtiisa, kadibna jihooyin kala duwan ayay u kala carareen. Dacwadii waxay garan weyday midka ay cayrsato. Waxay isku dayday inay laba bakeyle hal mar qabato, laakiin midna ma qaban. Aad ayay uga qoomamaysay sababtii ay mid qura u dooran weyday, iyadoo ay bakeylayaashu caawinayaan. Shimbirtii yareed waxay ka badbaaday qaboobihii. Markii uu gugi yimid, dhulkii wuxuu noqday cagaar. Garabkii shimbirtuna waa uu bogsaday, haddana si xor ah ayay u duuli kartaa. Maalin maalmaha ka mid ah, dacwadii ayaa mar kale soo laabatay. Bakeylayaashii waa ay cabsadeen, laakiin shimbirtu waxay dejisay qorshe. Waxay iska dhigtay inay weli dhaawacan tahay si ay dacwada u soo jiidato. Dacwadii waxay bilowday inay cayrsato shimbirtii. Shimbirtu waxay dacwadii u horseeday dhanka barafka harada oo dhalaalaya. Barafku wuxuu ahaa mid aad u jilicsan. Shimbirtu si fudud ayay barafka dushiisa ugu siibatay, laakiin dacwada oo aad u cuslayd ayaa barafka la jabsaday. Dacwadii waxay ku dhex dhacday biyihii qaboobaa, halkaasna way ku liqantay. Intaas kadib, bakeylayaashu khatar kale ma dareemin. Shimbirtii yareed waxay noqotay geesi la wada jecel yahay. Isla markaas, shimbiraha kale iyo hooyadii ayaa soo laabtay. Shimbirtii yareed waxay dib u heshay hooyadeed. Waxay ahayd daqiiqad aad u xamaasad badan oo farxad leh. Labadoodu si kalgacal leh ayay isku laabta u geliyeen.